magacayga waa yaasiin cali waxaan ahay dhalinyarada reer norway khaasatan reer oslo maanta waxaan jeclaaday walaalahay soomaaliyeed adduunka meel walba ay joogaan in aan la qaybsado arrin aad iyo aad u qiimo badan walaalayaal waxaa idin sameeyey bej crowdfunding platform international somali crowdfunding platform oo la dhaha gargaar.com gargaar.com waa bej soomaalida dadka raba inay sadaqaystaan iyo dadka raba inay sadaqada ururiyaan isku keenaya oo hal meel ku kulminaya qof walba oo raba inuu sadaqaysto waa meel uu geli karo oo si fudud sadaqada ku bixin karo hadday zaka tahay hadday masaajid raba inuu caawiyo hadii agoon raba inuu caawiyo ayuu nooc oo gargaar ah iyo walaalaheen soomaaliyeed oo samafalka khayriyaadka wado oo raba inay gargaar ururiyaan meel ay si fudud ay arintooda ay u soo bandhigi karaan soomaalida adduunka meel walba ay joogaan ayna saas walaalahood ay caawinaad ka heli karaan gargaar.com waa crowdfunding platform crowdfunding platform waxaa waaye af soomaaliyeedan ku fisiro waa gargaar wadajir ah gargaarka wadajirka ah waa bimithaal crowdfunding platformka concept ahaan waxaa waaye dad badan oo lacag yar bixiyey oo wax weyn lagu qabtay ka soo qaada hadda qof qalitaan u baahdo oo la dhahaa $3,000 lagu qalayaa $3,000 laga yaabaa qofkaas inuu awoodin ama hadduu awoodana inay dhib ku tahay inuu kulli wada bixiyo marka walaalaheen soomaaliyeed hadday arrin saas camal ay meesha soo geliyaan $3,000 haddii hal dollar hadday bixiyaan hataa saas ayay arrintaaseeti iyo baahidaaseeti oo qofkaas qabo lagu dabooli karaa khaasatan dadka soomaaliyeed waxaan aqaanaa aad iyo aad ay sadaqada u ururiyaan sadaqadana way baxsadaan marka crowdfunding platformkaneeto waxaa waaye hooshii ay wadeen oo laakiin la fududeeyey sadaqada soomaaliyeed wax cusub ma ku aha laakiin waa la fududeeyey marka crowdfunding platformkaneeto wuxuu sahlayaa qofkii soomaaliga ah oo kasoo qaada haddii oo UK asagoo jooga oo arrintaasayta gargaar.com markuu meesha soo geliyo brojectigiisa iyo gargaarku ururinaya wuxuu caawinaad ka heli karaa soomaalida reer canada ah wuxuu caawinaad ka heli karaa soomaalida reer jarmalka ah wuxuu caawinaad ka heli karaa soomaalida new zealand joogo ayuu nooc meel walba ay joogaan soomaalida ee way iscaawin karaan si fudud soo gargaar.com habkay u shaqaysaa qofkii raba in oo gargaar ururiyo oo gargaar.com brojectigiisa raba inuu soo gashto si simple ah gargaar.com oo soo galaya oo internetka website ahaan u galaya kadibna username iyo password ayuu samaysanayaa wuu isregister gareynayaa markaas markuu isdiiwaangeliyo oo username iyo password oo macal hotmailkiisa isticmaalaya oo samaysto hotmailkiisa iyo username-kiisa wuxuu ku xirayaa gargaar.com gudihiisa bank accountiga oo qofkaaseeta uu leeyahay haddii oo urur matalaya wuxuu ku xirayaa bank accountiga ururka haddii oo shaqsi asaan keligiis matalayana wuxuu ku xirayaa bank accountiga oo kiis shaqsigiisa ah markuu kaas sameeyo markuu sidaas sameeyo wuxuu samayn karaa project ama fundraiser waxay dhahaan ayuu meesha usoo bandhigi karaa si simple ah waxaa sheegaysaa sababta lacag ururinaysid meesha lacagta u ururinaysid haddana waxaa samayn kartaa oo kale inta lacag isleedahay aa u baahan tahay arrintaanetisa u fulisid aa meesha kusoo qoraysaa faahfaahin video sawiro iyo dadka saaad u muujisid arrinta aad wadid soo markay saas samaysid brojectkaada aad submit taabatid annaga oo gargaar.com ah waxaan samaynaynaa brojectigii lasoo bandhigay ayaan fiirinaynaa brojectigii inuu yahay ama fundraiserka inuu yahay wax macquul ah kadibna markaas saas samaysid approve gareyno oo aan brojectkaaseeta okay aan taabano aan okay ka dhigno oo bejka aan soo gelino adiga waxaad samayn kartaa networkigaada la qaybsan kartaa dadka aad ku xirantaha la qaybsan kartaa inta aad gaarsiin kartid oo adiga aa isleedahay arrintaaneeta way kugu caawin karaan ayaa gaarsiinaysaa marka qof walba oo aad gaarsiisid haddii ay waxyar kugu sadaqaystaan hadday noqoto $1 $2 ayuu nooc $100 siday igu soo go'daba
haday ku sadaqaystaan oo dad badan ay saas sameeyaan arintii imuraadka aad leedahay si fudud ay ku hergelaysa adiga oo jeebkaada iyo dad kale sadaqaystaan ma jeebkooda ay wax badan ay ka dareemin marka gargaar.com waa arin aad iyo aad Soomaalida ugu muhiim ah maadaama aan baahidan horta qof dowl kara ilaa ma ogi ma jiro dad badan oo dhibaataysan way ugu jiraan Soomaalidaan ahay marka gargaar.com waa sababta u sameeyay waa si fudud Soomaalida meel walba ay joogan inay is caawin karaan hadii oo qof shil galay oo baawarkiis ama asaga naftigiisa caawinaad u baahdo hadii ceel aad qodaysid hadii masaajid lacag ururinaysid hadii abaaraha Soomaaliya ay ka dhaca iyo wadamayaasha dhulka Soomaaliyeed ka dhaca hadii aad abaaraha lacag ururinaysid oo dadka islaasaas ugu gargaar gargaar.com ayaa soo gashan karta oo si wada jir ah ayaan isu caawin karnaa marka gargaar oo nooc walba waayay sida aad idin sheegay marka walaalahan Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa fursadaanayto in ay ka qayb qaataan oo Soomaali walba oo dhibaataysan oo caawinaadna u baahan si fudud aan si wada jir ah aan u caawin karnaa taasna waxaa sii dheer gargaar.com qof walba oo u furan yahay project ama fundraiserka si free ah oo bila lacag ah aad ku soo dhigan kartaa page-ka walaalahan wala qaybsan kartaa kulligan haddii aan isku darsano cilmi iyo awood iyo juhdi iyo lacagteena meel fiican aan wada gaari karnaa Soomaaliyeey waxaan idinla talin lahay fursadaneyto inaad ka faa'iidaysatiin inaad iscaawisiin oo arintaneyto aad meel dheer gaarsiisiin qof walba oo caawinaad u baahan gargaar.com oo iman kara oo caawinaadkaasi idana ka codsan kara oo dadkan u soo bandhigi kara problemka iyo baahida qofkaasi markaas hayso gargaar.com runtii waa fikrad aad iyo aad u qiimo badan marka waxyaalaha oo aniga gargaar.com igu dhaliyay waxaa kamid ah abaaraha dhowr sano ka hor markii lacag loo aruurinayay Soomaalida dhulka Soomaaliyeed abaaraha ka jiray markii lacag loo aruurinayay ayaa waxaa la isticmaalay page gargaar.com lamid ah oo laakiin Mareykanka laga leeyahay markii lacagtaas loo aruuriyay dad badan oo Soomaaliyeed page-kaas isticmaaleen lacag badan ay aruuriyeen laakiin markii lacagta group-ka aan aruurinayay markii la siin rabay page-ka dadka iska lahaay canshuur badan ay ka goosteen marka Soomaalida way qeyliyaan waxay dhahaan canshuurtaasi ay badan in hadii laga daayn karo hana laga daayo dad kale waa ka daayseen maamulka page-kaasi waxay ku jawaabeen page-kan anaga leh sidaan rabnaan u dhaqmeynaa haddii aad arintan ku qanacsaneen meel kale aada kadib waxaan fikiray marka anaga Soomaali ah haddii intaan oo dad aan nahay page saas camal ah inaan sameysano inay muhiim noo tahay sidaas daraadeed waxaan ku dhiirigelinayaa Soomaalida ayuu nooc gargaarka ay wadaan inay ka qayb qaataan gargaar.com page habkan u sameeyeen waa aad iyo aad u fudud yahay qof walba oo gargaar rabo waxa waaya si fudud oo page-ka ku isticmaali karaa gargaar.com website ahaan u gal kadibna create account taabo username iyo password maal email kaada markaas sameysatid bank account kaadan ku xiro kadibna project-iga aad rabtid ka sameyso mahadna waxaan rabaa inaan u celiyo culimada Soomaaliyeed oo adduunka meelo badan ka joogaan oo arintan aan kala tashtay oo qof walba aan saas oo aan arintan u sheegayna waa arin oo aad iigu dhiirigeliyay in aan ku dadaalo oo aan Soomaalida meel walba ay joogaan aan gaarsiiyo sida aan isu caawino oo gargaarka aan isugu caawino oo sadaqada dadka jecel iyo dadka sadaqada raba inay ururiyaan isku keenayo runtii page-ka markaa galaysiin waxaa taabanaysiin create account oo markay kugu horeyso waaye create account markaa taabatid waxaa qoreysaa magacaada first name last name kadibna waxaa inta ku qoreysaa ayuu nooc email ka rabtid meesha ay raqto yani waxaa taysaa test at gargaar.com saas aan marka u gashid ayuu nooc waxaa sameyn kartiin waa galaysiin marka complete registration aad taabanaysiin macal magacaasayto yaasiin cali aad ku qoreysiin camal magacayga kadibna test at gargaar.com waa email oo yani bimithaal ah kadibna passwordkiina inta ku qoreysiin kadibna isla passwordkii ayaa inta rabtaa inaad dadan aad ku qortid markaas saas sameysid waxaa waaye waxay kuu sahlaysaa marka in aad sameysan kartid fundraiser kadibna waxaa taabanaysaa create fundraiser
مركه فانريزر كتاوتيد مركو انا لوج ان مركي اد كرييت فانريزر تاوتيد يعني مركا اكاونت مش كسميتد كرييت فانريزر تاونيسا فانريزر كمركا تاوتيد وحتى تاونيسا بروجكتي اما غرغار كاربت انا بلاوديد يعني تايتل او بحنيسا يعني هذا عيل قلي عيل قديسيد وحربت انا دهديد عيل مغالداس مغالداس لا قدايا ولا ليال يعاويه جول اماونت غنا وحاوايا انت ارتد ان ان ددك اي رهوان اني كو عاويان انت ارتد ددك اني كو عاويان يعني ما يكون دولار لا يكون دولار 100 اما واحده مده كتب بروجكت كاتيجوري لك تو بروجكت كاتيجوريال اجرت يعني قيبوين كل دول يعني كوميونيتي سبولش انيا ادكيشن وحبرشميا امرجنسي وحيانا دقدقه انتربرنور ستارت اب جناسي يعني فكره ابور اسبيتال مسجد اغون اي وحله مده كدي مركا تاوتيد وحا سمينيسا مركا بروجكت كانت مي قاربتا انو كو صعبه محل بالميا غوديه دك اني كو عاويان وح دقدق اميا ام وحاو مساجد فور اكزامبل ديسايو او عبار قادنيسو اي وحله مده يعني انت هربتيد فروم 1st اوف فيبروري تو 1st اوف مارش عمل كسقاد كدي بروجكت ديتيلز قريسا يعني فافاهين بروجكتك هذا فيديو بروجكتي او دين كايسيد وسوق لينيسا فاهين دار مكا سميسيدنا وحا سمين كرتا مركا ان دد كلا قيبسن كرتا او وحا دي كرتا صور نوا جلين كرتا او بروجكت غاد وحا صور صور كو سابسن مركا مر وبو اد بروجكت سمينيسيد قف ان بروجكت ولبو او كسي في عن فيديو غاد يو صور كيدا اي دد كسو جيسا كو سمينيسا مركا سو لو اركايا صور في عنا سو دكتي كو دداشي مركا صور سو دكتي عادي واش وحا كو قريسا انت لعق اربتيد dadka inay ku caawiyaan kadibna waxa taabanaysa save draft and submit submit marka taabatid kadibna dadka page ka maamulo anaga iyo walaalahan kala ayaa arinta page ka soo gelinaya oo hadii aan isku waafaqno project asayta project la soo gelin karaa doon yahay marka saas markan sameeyno walaalahan waxa la qaybsan karta walaalaha Soomaaliyeed social media whatsapp facebook messenger iyo wax way aanu social media kala odan aya isticmaali karta oo share aku taaban karta oo aadna ala qaybsan karta bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogan arin kale oo gargaar.com loo isticmaali karo oo runtii aan fikradda anay aan rabay arintan inay tahay ay ku suurta gasho insha Allah waxa waaya aan wala socotiin dad badan ajirto wadankeena amal ya ardayda markay jaamacadaha ka soo baxaan laga yaabaa waxyaalaha ay soo barteen inta badan ma ku shaqeysan karaan aan waxay u badan yihiin tahriib inay dadka soo galaan waxay ku badan yihiin inay dadka yaani shaqo jacbuurish ay ka shaqeystaan ama shaqalaan inay joogan marka fursad waxaan u sameeyay oo gargaar.com ay ku dhex jirto in arday walba oo Soomaali ah ama qofkii runtii raba in oo dadka fikrad la wadaago in oo u soo bandhigi karo fikradaasayto bimithaal waxa jir karto qof arday Soomaaliyeed jamaad mu ku soo baxo hadii oo shaqo waayo gargaar.com u galaya meesha wuxuu taabanayaa start up ay ku qoran tahay markaas ay oo dadka Soomaaliyeed oo la wadaagi kara fikrad hal abuur haduu hayo so start up ku galaya sida oo fundraiser amal oo meesha uu soo gashanayaa fikradiisa so walaalaha Soomaaliyeed oo arkaya laga yaabaa inay arintaas ay ku saacidaan yaani wuxuu dhahayaa qofkaas yaani ardaygaas ay bimithaal wuxuu dhigi kara hebali hebalan ahay magaalada saar waxba aan jaamacad u soo baxay waxa san soo bartay magaaladan joogana baahidaas ka jirto arintaasna waxba ka qaban kara oo tacliinteeda aan wax ugu qaban kara yaa igu saacidanaya arintaaneeto marka walaalayaal waxaan rabi lahay arintaaneeto inaan idin dhaha ku soo dhawaada oo ku maasantihiin insha Allah ilaahay naga dhiga ku sadaqada isku hormaro oo ku tartamo aan ilaahay ha ka dhigo project-kan ayna project oo aad iyo aad Soomaalida u anfaco وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.